Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And one in Salamaya and Wahan Hambaliya Bogadun so Udraya, all than so and Mahal Hadai Ababushay Hafladin. Ama discussion can kusabsan campaign ka iyo fake news. Marka aad u fiirsato runtii horta marka waxa u horeysa kuma soo tala gelin aan hadlo marka iga raali ahaada haddaanu hadalkaygu isku dubarsadeen ama isku dubadhacsanayn waxaan doonayaa oo aan doonayo inaan ku biiriyo wax kale maaha waxa weeyaan fake news. Anigu marka la eego newska jira ee dadku isweydaarsadaan marka loo fiirsado fake newska waa badan ba runtii beenta badan weliba marmarka qaarkood in yaroo runa iyo 95% oo hadalla la buunbuuniyey ama been ah baa jira. Laakiin se maanta waxaynu joognaa waqti aad iyo aad iyo aad xasaasi u ah wax yari hadday inaga qabdamaanna meel fog aan ka raadin karno. Xisbiyadana mas-uuliyad dheeraada saaran markay noqoto beer campaign. حسبي بقى فيك نيوز استعمالي سيدان لأجل لقيد أن ميل كلو هارت غريسان تابانيا وان كسي داري ميل ميشا كد حنبان تابانيا لأنك كلانك ميشا كسي حنبان تابانيا وحوالو إلا ما أنفعيس حسبي هذا وحي حيستان وحيا ببضان وإيكا هضلان education عافيمات social policies demanded سحر بار محل الهدايه انستتيوشنز انديفيديوال انستتيوشنز يو وحيابه كقلدن اي حسب هدا دون سينكو عمبار صدكو عمبارين كرتا حسب غودني اما هدا اما ككلام معارضكي وحيابها مهم كاه بلشد مهم كاو اه اي كغفي عن اني كو كونسنتريت غريان دن اني كو كونسنتريت غريان fake news la isticmaalayo si kala loo qaldan loo tabiye anuu waxaan qabaa in aan la taaban on dib loogu noqon 94kii wixii dhacay waqtigeedii maaha wax walba waqti bay leeyihiin hadaa reconciliation iyo dad boogihii aanay weli boqsinin la doonayo in la boqsiyo election time luguma boqsinayo waa toxic dadka cudur baa la qaadsiinaya cadaawad aynaan garanayn meel ka timid oo populationka voodaya aan warba ka hayn ayaa la soo toostoosinaya xabaaro wadareeda laga sheekeynaya la isu geystay waa shameful waa dhibicdii madoobeyd ee taariikhda Soomaaliland soo martay aynu ka badbaadna weyn ee ilaahayna inuu dib noogu naceliyana inuu ka barayna inaanu dib noogu celin in maanta loo adeegsado campaign ani waxay ila tahay inay qaldan tahay xisbigu doonaba ahaa dhalinyarada iyo dhammaanteedna waxaan sheegayaa walaala dadkan waaweyn ee qabyaalada cimrigood ku soo dhaqmayay idinku waa yartihiin mustaqbalkii waddankaa tihiin hormoodkii dalkaa tihiin dadkan waaweyn way soconayaan ka ugu yar waxa u haray 10 sano 10 sano u haray in public office to be honest yani qofku markuu 80 gaaro it's over yani 65 baad miyadu ku retire garoonka we talking about people who are in their 70s dooniyeen xukunka qabsadaan waxba kama qabno khibrad bayn ka qaadanaa this time laakiin tiisa iyaga cudurrada haya yiina qaadsiin cudurka iyaga haya yiina qaadsiin wala hadal wadana u foodayso ugu fudud waxyaabaha isbeddelku keenay nad reerkaaga nadu cudurro kale oo meesha lagu faafinay haddaad kulmiyo u foodayso la xisaabtan wuxuu qabtay kula xisaabtan wuxuu meesha keenaya lagu xisaabtan sidoo kale u cid track record-keedi qofku markuu meesha soo taago waa inuu sheegaa wuxuu qabtay wuxuu sameeyey dadka meesha tartanaya mid walba lafihiisa cadcad baynu naqaanaa ha indhaha la yaan la iska saaray marka horta intaas waa iga campaign-ka iyo dhibaatada ka jirta fake news-ka noqoto dhalinyarada waddanka joogta waa very smart they know iyaga waa marmarka qaarkood fake news-ka isticmaala laguma qaldi karo marka waxaa weeyaan horta taxadar badan baa loo baahan yahay
sharciyo badan baa inaga maqan markay noqoto xagga newska. Qofkii defamation of character waxa la yiraahdo, qof ceebeeya ama dee sumcad xun u sameeya, adduunyadu waa la suugareeyaa, maxkamad baa la geeyaa, waa la kiciyaa. Marka qofkii waa in la yiraahdo qofkaas intayba muxuu ahaa uu haystaa journaal, hadduu yahay journaalkaaba kacaba because of muxuu ahaa khaladaadku dadka ka galay. Marka waxaa loo baahan yahay sharciyo noocaas oo kale ah. Laakiin waxaan ogahay maanta hadduu qofka waxaa kugu sameeyo oo sraadi maxkamada tag in hadda tolo odayaasha ku noqonayso lagu rabay inaad iska daayo maxay odayaashu tagayso. Marka sharciguna shaqayn maayo inta tan kale dhinac socoto. Marka inaan muddo badan hadlo kumaan soo talagelin, laakiin waxay iga dardaarana waddankeenu waa peace. Nabadda sida lagu luuskareeya way adagtay, sida lagu helaana way fududtay, sida lagu luuskareeya baan ujeeda, sida lagu helaana way adagtay. Ka taaba qaata jaakeenna, yacni wiig horte, laba wiig horte 600 oo qofba ku qudhwaayey muxuu ahaa meel keliya. Ilaahay ha wada naxariistee, ha wada ehla janna bay la tahay walaalayaal. Waxaas oo dhan baa hareeraheennaa Itoobiyada weyn ee xoog weyn leh, dhibaatada ka taagan way inaga arkayna, ee dad inaga inaga madala gurgowracay, ee qudradiiyo qaadkii waxalba inaga istaageen. Waxaan nahay bogcad Ilaahay barakeeyey oo peace haysata. Electionkan soconaya 2020 cisho yuu khalkhal inaga gelinin. Waxaana kula dardaarmaya mas-uuliyiinta inay hadalkooda dhowraan oo caradu inaanay qaadin oo u jawaabtan iska daayaan oo ay ka fikiraan waxay odhanayaan intaanay odhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.